ciidanka booliska degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa maanta gacanta ku soo dhigay eedaysane Aways Ismaan Abdi oo ku eedaysan dilka ilaa shan ruux ka oo ka dhacay deegaanka Tareedishe. Taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug Gaashaanla Dhexe Qaasim Shiqdoon Cali oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalkan lagu soo qabtay eedaysane Aways Ismaan Abdi. Eedaysane Aways Ismaan Abdi oo ka geystay xasuuq deegaanka Tareedishe ilaa dad gaaraya shan qofna halkaas ku dilay, dad intaa ka badan ku dhaawacay, isagoo halkaas ka soo baxsaday ciidanka booliiska gobolka Mudug degmada Gaalkacyo waxay ogaadeen inuu soo galay magaalada Gaalkacyo Aways. Aways wuxuu magaalada soo galay hal afartii habeenimo soo galay. Markuu soo galayna ciidanka booliisku way ogaadeen, iyagoo aada u feejigan oo la socda magaalada dhaqdhaqaaqa iyo dadka magaalada soo galaya, ayay waxay ogaadeen in Aways magaalada soo galay. Waxaan ku guuleysanay inaan lixda aroornimana aan qabanno Aways. Waxaan horgeyn doonaa cadaalad. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diriya Isxal ayaa isna bogaadiyay howlgallada ciidamada booliiska gobolka Mudug ay ka wadaan deegaanada gobolka Mudug, isagoona ku ammaanay sida feejignaanta ay ula socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo ka jira gobolka. Runtii waxaan ku ammaanayaa qof kasta oo eedaysanaya oo Soomaaliya dambi ka soo gala inay ku dadaalaan sidii ay u qaban lahaayeen. Waxaynu ku guuleysteen maanta eedaysane ka soo galay Muqdisho dembi oo ay ogaadeen dhaqdhaqaaqiisa meesha uu soo marayay markuu soo baxay iyo meel walba xalay xilli uu soo galay saakan ay gurigii uu joogo ugu dhaceen. Waxaan leeyahay waa guul ay gaareen ciidanka booliiska gobolka Mudug. Waa ciidan u tababaran inay mar walba ka ilaaliyaan deegaanada Galmudug. Maahan markii horeysay oo ciidamada booliiska dowlad goboleedka Galmudug gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Gaalkacyo ay gacanta ku soo dhigaan shaqsi ku eedaysan inuu dil ka soo geystay caasimada dalka iyo deegaanada ka agdhow. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.